kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal qodobada aan idin hayo oo aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha amniga gudaha dalka Fred Matiang'i oo digniin adag u soo jeediyey shakhsiyaadka dalkani Kenya markaasi ku dhaqan ee aan haysan ogolaanshaha shaqo saraakiisha waaxda socdaalka ee dalka oo digniin adag loo soo jeedinayo dhaqaatiirta waddanka oo weli diidan dhaqaatiirta laga keenaya dalkaasi Cuba dowladda oo maanta u digtay dadka ganacsiyada sharci darrada ah ka wado waddankani Kenya caalamka qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Soomaaliya oo maanta sameeyay ballanqaadkii ugu horreeyay iyo weliba ciidamada Yahuudda oo weerar ku qaaday xuduudda Gaza oo Falastiin ay markaasi ku sugan yihiin kuwaasina waa qaar ka mid ah qodobada aan idin hayo oo aad ku maqli doontaan warkayga waa fiid salaaso ah taariikhdana ay ku beegan tahay 29 bishan shanaad ee May ee sanadan 2018 iminkana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaa maanta wasaaradda arrimaha amniga gudaha waddanka ay digniin adag u soo jeedisay shakhsiyaadka aan u dhalanin dalka oo aan markaasi haysan ogolaanshaha shaqo ee waddankani Kenya waryaheena Burhaan Faarax Burhaan Bikalo ayaa inoo qaada dhigaya qodobkaas wasiirka arrimaha gudaha waddanka Dr. Fred Matiang'i ayaa maanta u digay dhammaan shakhsiyaadka aan u dhalanin waddankani Kenya kuwaasi oo sida sharci darrada ah uga shaqaysanaya waddanka gudihiisa wasiirka ayaa ku goodiyay in dalka laga tarxiili doono dhammaan dadka aan haysanin ogolaanshaha shaqo halka lagu gaaro 22 bisha Luulyo ee inagu soo fooda leh haddii shakhsiyaadkaasi aysan helin ogolaanshaha shaqo ee waddanka Matiang'i ayaa sheegay inuu dalban doono in xubnaha aqalka baarlamaanka waddankani Kenya ay isbeddel ku sameeyaan sharciyada tarxiilka si qofka marka laga tarxiilayo waddanka uu u bixiyo lacagtii ku bixi lahayd tigidhka diyaaradda la saarayo That's why I'm sending an amendment to the law to Parliament to allow us to force you. Tani waa sababta aan baarlamaanka uga dalbanayo in isbeddel ay ku sameeyaan sharciga si aan kugu qasabno inaad iska bixiso lacagta tigidhka diyaaradda marka aan gacanta kugu dhigno waan garanayaa Sally Kosgei oo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda wuxuu dhahayaa waxaad dhibaatooyin kala kulmaysa bulshada caalamka will tell me that will cause me trouble with the rest of the global community wasiirka arrimaha gudaha waddanka Dr. Fred Matiang'i ayaa sidoo kale sheegay in waxa ka dambeeya 22 bisha Luulyo in ciidamada booliska ee dalka ay howlgallo ka samayn doonaan guud ahaan waddanka si loo soo qabqabto dhammaan inta aan haysanin ogolaanshaha shaqo ee waddanka kuwaasi oo ay ka soo jeeda wadamada kale ee caalamka taliyaha guud ee ciidanka booliska waddanka ayaa uu sheegay wasiirku in uu asagu soo aas-aasi doono cutubyo qaas ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalka kuwaasi oo howlgallo ka samayn doono dhammaan goobaha shaqo ee waddanka si ay u soo hubsadaan in dadka ka shaqeeya goobahaasi ee ka soo jeeda wadamada shisheeye inay haystaan ogolaanshiyo shaqo 22nd of July the Inspector General is putting together 22 July taliyaha guud wuxuu aasaasayaa 2 ama 3 cutubyo waxaan ku wareegi doonaa waddanka dhammaan dadka aan sharciga haysanin dadka aan dokumentiyada haysanin iyo dadka aan ogolaansho shaqo haysanin waxaan xaqiijin doonaa inaan dalka ka saarno at the risk of sounding ruthless we will get them out of our country hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dalka la sheegayo inay ku sugan yihiin in ka badan 200 oo kun oo qof oo aan haysanin ogolaanshaha shaqo ee waddanka dadkaasi ajnabiga ah ayaa la sheegay in ay nolol maalmeedkooda ka soo dhacsadaan goobaha kala duwan ee ay ka shaqeeyaan aad ay mahadsan waryaheena Burhaan Faarax Burhaan Bikalo ayuu kaasi yahay inoo faahfaahinaya qodobkaas ku saabsan wasiirka arrimaha amniga gudaha waddanka Fred Matiang'i oo maanta markaasi digniin adag u soo jeediyey shakhsiyaadka aan u dhalanin dalka afwan oo markaasi aan haysanin ogolaanshaha shaqo wasiirka arrimaha amniga gudaha waddanka Dr. Fred Matiang'i ayaa maanta digniin adag u soo jeediyey saraakiisha xafiisyada waaxda socdaalka ee dalka ee shakhsiyaadka aan u dhalanin dalka oo u fududeeyay helitaanka ogolaanshaha shaqo waxaana uu ku goodiyey in tallaabo adag markaasi laga qaadi doono wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi ajnabiga ah ee ka soo jeeda wadamada kale ee caalamka kuwaasi oo aan haysan warqadaha ogolaanshaha shaqo
in ay kenyaanku ka hor istaageen shaqooyin badan waxaana uu markaasi ku goodiyey in si weyn looga hortegi doono wasiirka arrimaha amniga gudaha waddanka Dr. Fred Matiang'i ayaa sheegay in sarkaalkii ku dhaqma falalka musuqmaasuqa ama lagu helo cadeymo muujinayo in dadkaasi ka soo jeedo wadamada kale ee caalamka ay si fudud ku helaan dukumentiyada ogolaanshaha shaqo ee dadka si sharci darrada marka waa sida sharci darrada ku joogo dalkani Kenya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono wasiirka mar uu ka hadlayay arrimahaasina hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Of the 2,000 that have been verified right now, we have picked out 13 fake work permits. kadib xaqiijin aan ku sameeyey 2,000 oo ka mid ah ogolaanshiyaha shaqo waxa aan helay 23 been abuura markii aan helnay waxaanu ku wareejinay ciidamada dambi baarista si baaritaano loo sameeyo waxaan isla meel dhignay qorshe cusub xogayaha joogtadu wuu idiin sheegi karaa waxaan dabagal aan ku samayn doonaa dhammaan bixinta ogolaanshiyaha shaqo min bilow ilaa iyo dhammaad si aan u ogaano saraakiisheena ku guuldareystay in khaladaadka qaar ay saxaan amaba geysto dembiyo kala duwan to notice certain mistakes or who are accomplices to the commission of crime. kaasina waa wasiirka arrimaha amniga gudaha waddanka Fred Matiang'i oo maanta digniinada ugu soo jeediyay shaqaalaha waaxda socdaalka dalka isla markaana markaasi sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono sarkaal waliba oo markaasi ku dhaqma falalka musuqmaasuqa iminkan aynu fiirino wararkii ugu dambeeyay dhaqaatiirta dawladdu ay ka keenayso dalkaasi Cuba iyadoo aan ka warqabno in muran xoogan uu ka dhashay arrintan waxaan ku horeynay ururka ay ku bohobeen dhaqaatiirta dalka ayaa maanta iclaamiyay shaqo joojin waxayna markaasi sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan dhaqaatiirta ay dawladdu ka keenayso dalkaasi Cuba Nada Balsar ayaa inoo haysa faahfaahinta qodobkaas dhaqaatiirta waddanka ayaa weli diidan in dalka la keeno dhaqaatiirta boqolka ah oo dawladda ka keenayso dalka Cuba kuwaasi oo usbuuca xiga dalka imaan doono dhaqaatiirta oo lagu waday inay dalka yimaadaan maalintii shalayto ahayd ayaa waxay dib u dhigeen safarkoodii waxaana lagu wadaa in usbuuca xiga ay waddanka yimaadaan xiriiryaha howlaha dhaqaatiirta waddanka Mr. Korir ayaa maanta shaaciyay inay ka soo horjeedaan in dhaqaatiirtan Cuba ay waddanka yimaadaan waxaana taasi beddelkeed uu ku baaqay in la shaqo qoro dhaqaatiirta khibradda leh ee waddanka joogo Korir ayaa sheegay in dawladda ay mushaaraad iyo gunooyin aad u badan siinayso dhaqaatiirta Cuba laga keenayo oo laga howlgelin doono isbitaalada dawladda waddanka xiriiryaha howlaha dhaqaatiirta waddanka Mr. Korir ayaa sheegay inay dacwad ka gudbiyeen dhaqaatiirtan ayna si weyn uga soo horjeedaan inay dalka ka shaqo bilaabaan The main issue is the kind of discrimination that is being visited to the local doctors. arrinta walaaca inagu haysa ayaa takoorka lagu haya dhaqaatiirta gudaha waddanka arrintani ma aha mid si qaas ah u qusayso oo kaliya dhaqaatiirta Cuba laakiinse waa dadka wadamada shisheeye ka soo jeeda ee halkani ka shaqo galayo arrinta kale ee jirta ayaa ah inay jiraan dhaqaatiir aan weli la shaqo qorin markii aan dibadda dhaqaatiir u raadinay miyaynu dalka ka waynay dhaqaatiir shaqooyinkaasi qaban karo dastuurka dalka wuxuu xaq u siinayaa kenyaanka inay shaqo helaan wuxuu ilaalinayaa dhaqaatiirta kenyaanka dhaqaatiirta kenyaanka ahna way u qalmaan in shaqadaasi la siiyo And protects the Kenyan doctor. The Kenyan doctors require to be given that opportunity. tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo ururka qaran oo ay ku bahoobeen dhaqaatiirta dalka ee KMPDU ay shalato sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan inay shaqo ka bilaabaan waddanka waxaanay dawladda ka dalbadeen inay shaqo qorto 110 dhaqaatiir ee takhasuuska leh iyo in ka badan 2,000 ee dhaqaatiir ee shaqo la'aanta ah oo waddanka ku sugan aad ay mahadsantahay Nada Balsar oo qodobkaasi inoo faahfaahinaysa ee ku saabsan dhaqaatiirta dalka oo maanta iclaamiyay shaqo joojin haddii dawladdu ay ka dhabayso boqolkaasi dhaqaatiir laga keenay dalka Cuba oo markaasi kadib markii madaxweynaha 15 bishii 3 ee Marso ee sanadkan gudahiisa markii uu booqday dalkaasi Cuba uu kala heshiiyay dawladda waddankaasi in 100 dhaqaatiir la keeno dalka halka 50 dhaqaatiirna oo Kenyan ah loo diro dalkaasi isla wararka dhaqaatiirta aynu ku guda jirnay wasaaradda caafimaadka dalka ayaa goor sii horeysay waxa ay baaq u soo jeedisay dhaqaatiirta dalka waxayna si weyn u difaacday go'aanka dawladda ee dhaqaatiirta Cuba waddanka markaasi lagu keenayo waryaheena Maxamed Yuusuf Culow ayaa inoo qaada dhigay qodobkaas iyadoo uu muran xoogan ka taagan yahay dhaqaatiiriinta laga keenay dalka Cuba kuwaasi oo waddanka ka shaqo bilaabi doona bisha June ee nagu soo foodleh waxaana maanta ay dawladda si weyn u difaacday go'aanka ay dhaqaatiiriinta uga keenayso waddankaasi wasiiradda caafimaadka dalka Cecilia Kariuki ayaa beenisay lacagta la sheegay in ay gaarayso 800 oo kun oo shilinka dalka
oo bil waliba mushaar ahaan loo siin doono dhaqaatiriinta ay dowladda ka keenayso waddanka Cuba. Miss Kariuki ayaa sheegtay in dhaqaatiriintan ay takhasus gaar ah leeyihiin ayna dhaqaatiriinta Kenyaanka ka caawin doonaan waxyaabo tiro badan si shacabka Kenyaanka ay u helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin. Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaqaatiriintan aysan halis ku ahayn dhaqaatiriinta kale ee Kenyaanka ee ka howlgala waddanka, laakiin si la doonayo dowladda in ay ka caawiyaan sidii loo dhaqangelin lahaa higsiga madaxweynaha dalka ee helidda adeeg caafimaad oo tayeysan. Wasiiradda caafimaadka dalka Cecilia Kariuki ayaa sheegtay in dhammaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda hoose ee kawntiyada dalka ay soo dhaweynayaan dhaqaatiriinta ka howlgeli doono cisbitaalada dowladda waddanka ee ku yaala 47 kawnti ee waddanka. The Cuban doctors, I have said it to the media before, I'll perhaps will just reiterate. dhaqaatiirta Cuba hadda ka hor ayaan saxaafadda ka sheegay arrintooda, laakiin waan ku celinayaa. Waa dhaqaatiir takhasus leh oo gacan ka geysan doono shaqooyinka kale oo ay hayaan dhaqaatiirteena takhasuska leh ee dalka. Dhaqaatiirtan oo aad xilligan dalka ugu yar. Waxaa muhiim ah in la ogaado in dhaqaatiirta takhasus kale ee Kenya inay ku jiraan kooxda S. Kooxdan ma qaataan 8,000. Dhaqaatiirtan haba yaraatee halis kuma ahan dhaqaatiirteena takhasuska leh ee dalka joogo. Do not in any way pose any threat to our own specialized doctors. Hadalkan wasiiradda caafimaadka dalka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhaqaatiriinta waddanka ay ku goodiyeen inay shaqo joojin samayn doonaan haddii dhaqaatiriinta waddanka Cuba ay dalka yimaadaan ayna ka howlgalaan cisbitaalada dowladda. Gudoomiyaha ururka ay ku bohoobeen dhaqaatiriinta dalka Samuel Aroko ayaa maanta sheegay in dhaqaatiriintan ay shaqo joojin samayn doonaan oo ay dhaqaatiriinta Cuba ay u daan doonaan howlaha cisbitaalada dowladda. Aroka ayaa ugu baaqay dowladda inay shaqo qorto dhaqaatiriin aan shaqo haysanin ee ku sugan waddanka beddelkii dhaqaatiriin 100 ah ay dowladda ka keeni lahayd waddanka Cuba. aad ayuu mahadsan waryaheena Maxamed Yuusuf Colow oo inoo faahfaahinayay qodobkaas ku saabsan wasiiradda caafimaadka ee dalka Cecilia Kariuki oo maanta si weyn u difaacday go'aanka dowladda ay dalka ku keenayso dhaqaatiirtan laga keenayo waddankaasi Cuba. iminkan haddaynu fiirno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan falalka musuqmaasuqa ee baryahan dambe la sheegaya in markaasi inay ku soo bateen qaar ka mid ah waaxyaha dowladdu ay markaasi maamusho. madaxda dhallinyarada qaranka ayaa maanta waxa ay si qasab ah markaasi u galeen xafiiska waaxda qaran ee lacagta horumarinta dhallinyarada waddanka ee Youth Fund markaasi loo yaqaano. dhallinyaradan ayaa dalbanaya in madaxda ugu sare ee waaxda qaran ee lacagaha horumarinta dhallinyarada in markaasi ay iscasilaan oo shaqada ay banneeyaan si baaritaano loogu sameeyo. dhowaan ayaa waxaa shaqada markaasi laga saaray 7 sarkaal oo sare oo waaxdaasi ka tirsan kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay luunsadeen lacag gaarayso 10 milyan oo shilinka waddanka. hogaamiyaashaasi dhallinyarada qaranka ayaa doonaya in xafiiskaasi u banneeyo gudoomiyaha waaxda qaran ee lacagta horumarinta dhallinyarada ee loo yaqaano Roni Osumba iyo madaxda kale ee waaxdaasi si baaritaano markaasi loogu sameeyo. mar ay ka hadlayeen arrimahaasina hadalladooda waxaa ka mid ahaa dhalinyarada halkan joogta ee ka soo jeeda dhammaan xisbiyada siyaasadeed waxaa keliya oo ay doonayaan in Osumba iyo agaasimaha fulintu ay iscasilaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan xilligan hadalka aan soo jeedinayo si ay ugu banneeyaan waddada baaritaano lagu sameeyo. tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo maanta maxkamadda la soo taagay 33 shakhsi oo ka mid ah 52 sarkaal ee lagu tuhmayo in ay luunsadeen lacagta dadweynaha ee laanta qaran ee dhallinyarada dalka ee markaasi loo soo gaabiyo NYS. saraakiishani oo maanta la soo taagay maxkamadda Milimani kadib markii xalayto ay xabsiyada ku baryeen ayaa dafiray dhammaan eedeymaha markaasi loo soo jeediyey. waxaana ay ku soo aadaysaa xilli dacwasoogaha guud ee qaranka Nuurdeen Maxamed Yuusuf Xaaji oo markaasi wacad ku maray in si weyn loo maxkamadayn doono shakhsiyaadkaasi isagoo markaasi sheegay in uu gacanta ku haya caddeymo muujinayo in ay luunsadeen lacagta laga leeyahay laanta qaran ee dhallinyarada waddanka ee markaasi loo soo gaabiyo NYS. isla wararka dalkani Kenya aynu ku guda jirnaa xukuumadda dalka ayaa maanta si weyn uga digtay ama markaasiba u digtay shakhsiyaadka ganacsiyada sharci darrada ah ka wada waddankani Kenya waxayna xukuumaddu wacad ku martay in sharciga ay la tiigsan doonto dhammaan inta markaasi ganacsiyada sharci darrada ah ka wada dalka halka kuwa ajnabiga ah ee markaasi ku dhaqan dalkana
waddanka laga tarxiili doono. waryaheenna Mascuud Cabdirasaaq ayaa inoo qaada dhigaya qodobkaas. dowladda ayaa maanta ka warbixisay dagaal ka dhan ah ganacsiyada qaar ee shacbiga lagu qiyaameeyo ama sida sharci darrada dalka lagu soo geliyo. ku-xigeenka agaasimaha adeegyada dadweynaha qaranka Wanyama Musiambo waxa uu sheegay in 28 qof xabsiyada la dhigay halka 55 qof oo kalena laga tarxilay waddanka kadib markii lagu helay caddeemo muujinaya in badeecooyin faalsa ay ku iibiyeen waddanka gudihiisa. Mr. Wanyama Musiambo ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal dheeraad ah ku bixin doonto sidii ula dagaalami lahayd shakhsiyaadka ganacsiyada sharci darrada dalka ka wada. waxaan bartilmaameedsanaynaa kuwa khayaanada geysanaya mar waliba oo badeecooyin dalka keenaya. inaad dal kale ka keento badeecooyin ogolaansho la'aan, in aad keento badeecooyin faalso ah ee aan ahayn kuwii loo baahnaa, iyo kuwo kaloo badan. ku-xigeenka agaasimaha adeegga dadweynaha qaranka Wanyama Musiambo waxa uu sheegay sidoo kale in bishan gudaheeda ay gubeen sonkor si sharci darra dalka lagu soo geliyey taasoo qiimaheedu uu gaarayo 28 milyuun. waxay sidoo kale qabteen bariis deegaanka Bamburi ee countiga Mombasa oo ay dowladdu qorsheynayso inay gubto. Musiambo ayaa sheegay in sidoo kale ay xireen shirkado qaar oo iibiyo agab wasakh ah iyo shirkado kale oo ganacsi sharci darra ah ka wada dalka gudihiisa sanadihii u dambeeyeyba. waxaan xirnay shirkad biyaha soo saarta oo ku taalla Kisumu iyo shirkad kale oo ku taalla Meru. waxaan halkan Nairobi ku qabannay joodaryo faalsa ah. sonkortii aan ku gubnay Mombasa qiimaheedu waxa uu ahaa 28 milyan. qamradii aan qabannay qiimaheedu waxa uu ahaa 300 milyan. bariiskana qiimihiisu waxa uu ahaa ku dhowaad 100 milyan. dowladda ayaa iminka u digaysa dhammaan dadka waddanka ka wada ganacsiyada sharci darrada waxaana ku-xigeenka agaasimaha adeegga dadweynaha qaranka Wanyama Musiambo uu ku goodiyey in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu helaad arrimahaasi. aad iyo mahadsan waryaheenna Mascuud Cabdirasaaq ayuu kaasi ahaa inoo faahfaahinaya qodobkan ku saabsan dowladda dalka oo maanta u digtay dadka ganacsiyada sharci darrada ah ka wado waddankani Kenya. halkaad nagala socotaan waa idaacadda midnimo midaynta bulshada. iminkana u diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya guud ahaan caalamka. wararka Soomaaliya maanta ayaa si rasmi ah loo dhaariyey ama loogu dhaariyey xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo maalin ka hor uu markaasi magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. waa garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa markaasi sheegay in xilkaasi loo dhiibay in uu yahay mid aad u culuskaasi oo u baahan mas'uuliyad weyn. waxaana uu markaasi dalbaday in si weyn loola shaqeeyo waa guddoomiyahani maanta la dhaariyey madaxweynuhu dhowaan uu markaasi u soo magacaabay xilkaasi waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Soomaaliya. mar uu ka hadlayay arrimahaasina hadalladiisa waxaa ka mid ahaa. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo ii gartay ina magacaabay xilkan culus ee aad iyo aad ka weyn ee maanta la dhaariyey. aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa madaxweynaha. runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas'uuliyaddiisa leh. ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooda aayadihii uu hadda sheekhu inoo akhriyay haddii la haydha. helitaanka garsoor hufan madax bannaan dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga. haddii ay noqoto horumar, haddii ay noqoto amni, iyo haddii ay noqoto kordhac dhaqaale, dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. helitaanka cadaaladuna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto golayaasha kala duwan. aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saarantay. marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad iigu ducaysaan in ilaahay xilkaas ii fududeeyo, ina waafajiyo xaqa iyo cadaaladda, igana dhiga mid ummadda Soomaaliyeed ugu adeega cadaalad, dulmina aan falin insha allahu tacaala. marka aad iyo aad baad u mahadsan. kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaasi Soomaaliya oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi maanta si rasmi ah xilkaasi lagu dhaariyay isla markaasina sameeyay ballanqaadyo kala duwan isagoo dalbaday in si weyn markaasi loola shaqeeyo. rag hubeysan ayaa maqrinimadii caawa waxaa qaybo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ay ka geysteen dil ayagoo markaasi durbadiiba goobta ka baxsaday. goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen rag aan la garanaynin ay markaasi toogteen qof la sheegay inuu shacab ahaa isla markaasina qofkii
toogashada geystay waa dadkii toogashada geystay ay goobta ka baxsadeen halka qofkii la toogtayna isla goobtaasi uu geeriyooday ilaa haatan si rasmi ah looma ogo waxa uu qaban jiray ruuxaasi la dilay marka laga reebo in dadka qaarkood ay markaasi sheegeen inuu ahaa qof shacab ah goobtii uu dilkaasi ka dhacay ciidamo ka tirsan dowladda ayaa markaasi gaaray kuwaasi oo halkaasi ka bilaabay baaritaano kala duwan ilaa haatan mas'uuliyiinta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir kamaysan hadlin dilkaasi la geystay iyo waliba ciidamada ammaanka oo halkaasi wali baaritaano ka wado maysan sheegin cid ay u soo qabteen dilkaasi ugu dambeyntii ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxa ay ka geysteen deegaanka Gaza oo ay ku nool yihiin tiro badan oo Falastiiniyiin ah kadib madaaficiyo laga gamay Gaza oo markaasi ku dhacay dhanka Yahuuda ciidamada Israa'iil ayaa sheegeen ilaa 35 bartilmaameedyo ay markaasi la beegsadeen duqeymaha dhanka cirka ah waxaana ay dowladda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay markaasi shaacisay in duqeymahaasi ay sii wadi doonaan duqeymahan ayaa ku soo aadayay kadib markii ciidamada Yahuuda ay ururka Xamaas ay markaasi ku eedeeyeen inay mas'uul ka yihiin madaafiicda laga soo tuuray Gaza ee markaasi la beegsaday dhulka Yahuudu ay markaasi ku sugan yihiin taliyaha ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen dhowr madaafiic oo markaasi laga soo tuuray Gaza oo ay ku sugan yihiin xubnaha ururka Xamaas waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid ku dhimatay ama markaasiba ku waxyeelowday duqeymahan ayaa ku soo beegmayay maalmoon kadib markii ciidamada Yahuuda ay toogasho ku dileen shacab Falastiiniin ah oo dibadbaxyo sameynayay kuwaasi oo ka soo horjeeday safaradii ay Mareykanka ka soo wareejiyeen Tel Aviv oo markaasi ay u soo wareejiyeen magaalada barakeysan ee Qudus warkaasi ku saabsan ciidamada Yahuuda oo weerar ku qaaday xuduudda Gaza oo Falastiiniyiintu markaasi ay ku sugan yihiin ayaa ugu dambeeyay war wax naga soo gaaray gudaha dalka iyo daafaha caalamka warkani waxa idin soo saaray oo markaasi idin la socodsiinayay anigoo Anas Maxamuud Cabdullaahi haddii uu ku dhaafay maqal iyo qoraal waxaad ka helaysaa bogga internetka aynu ku leenahay www.midnimofm.com tanis maqalkeena xiga oo warkankiisa kale aan ku kulmi doona hadduu ay bino ogolaado waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo